guddida guud ee shirkii gaar adag ee beelaha bariga burcon bariga gobolka saaxil galbeedka sanaag iyo weliba gobolka saraar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gurigooda magaalada burco ayaa baaq adag ka soo saaray joojiyeyna hadallada ay maalmihii ugu dambeeyey warbaahintay isu marinayeen xubno ka mida beeshaasi shirkan ay qabteen xubno uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka guddida gaar adag cismaan xirsi jaamac xogayaha guddidaasi kayse jiinje iyo xubnaha guddidaasi ayaa isku raacay in la joojiyo hadallada laysku marinayo warbaahinta isla markaana waxyeelaya midnimada beesha waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya guddidu guddoomiye ku-xigeenkii guddida habar jeclo iyo guddidii guud ayaa joogta ayaan ku hadlaynaa maanta shir jaraa'id oo aanu ku qabanay gurigan baaq baanu u diraynaa habar jeclo guud baanu u diraynaa annagoo ah guddidii guud waxaanu leenahay habar jeclo waxay leedahay dhaqan bay leedahay asluub iyo maamul bay leedahay waa reer ballaadhan guri baa looga taliyaa guddi bay leedahay beesheenna iyo reerkeenna midnaba ma aha nin ninka daba hadlay dhaqankaana ma lihin waxaanu baaq u diraynaa ballaadhan oo guud in la joojiyo iska daba hadalka iyo arrinta reerka shirka habar jeclo iyo arrinta reerka waxay leedahay cid kasta waa looga baahan yahay waynu isugu iman doonaa nin kasta wuu ka qaybgeli doonaa xilligeeda iyo waqtigeeday noqon doontaa mandatekana annagaa haysana qolada maxay ahayd toy siyaasiyiinta iyo maxay ahayd toy dhaqanka iyo cid kasta xaq bay u leedahay inay qaybteeda qaadato xaq bay u leedahay cid kasta oo dibindaabyeynaysa ama habar jeclo burburinaysa ama iska daba hadlaysana ma ogolin ma ogolin dhaqan inooma aha wax wanaagsan ma aha reerku hoggaan buu leeyahay taluu leeyahay dhaqan uma laha in layska daba hadlo iyo in la yooyootamo midna dhaqan reerku uma laha waxaanu leenahay arrinkaa ha la joojiyo cid kasta oo ku howlan waxaanu ugu baaqaynaa inay joojiso oo yooyootanka cid dambe oo telefishinada ka hadashaa beesheennana ma aha bahdeennana ma aha masiirka habar jeclo waa la wada leeyahay marka habar jeclo tala gaadhaysa waa laysugu imanayaa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa waxaan kale oo raalligelin ka bixinayaa iyo boolajiis hadal ka soo yeedhay cuqaashii hadashay caaqil ka mida oo ahaa burca waa nabada eelaf weyn bay colaadi ka jirtaa waxaan leeyahay habar jeclo waa isku mid meel kastoo ay degto habar jeclo dhul ma kala laha xubin weeye xubintaa haddii meel ka mida xanuunto kulligeed way wada xanuunsanaysaa waxaan leenahay raggaa horena waa u cudur daaraynaa cid dambena kama ogolin inay habar jeclo ka yooyootanto waxaanu jecel lahay habar jeclo waa mid inay middaa ahaato saxaafad dambe oo la qabto oo layskaga jawaabaana ayna jirin ciddii doonaysa ina ay hadashana ay guddida guud iyo guriga guud ay ku soo sinto waxaan leenahay oo shirkan aanu maanta u qabanay reerku karaami leeyahay karaamadiisa way la ilaaliyaa reerku karaami u leeyahay miidiyaa laga wada hadlaya waa karaama ka qaad reerka karaamadiisa ha la ilaasho suldaan ahaan siyaasad ahaan qabiil ahaan codkar ahaan ummad ahaan waa in reerka la ilaaliyaa karaamadiisa waxaanu leenahay xigaarow waa in layskugu yimaadaa wax kastoo la kala tabanayaba talo waxaa shir u qaban kara beelweynta habar jeclo meel kastay joogtaba guddiga suldaanka guud oo wata guddiga guud ee beelaha habar jeclo iyo garabadiisa kale u idmado hadday tahay madax dhaqameedka cuqaasha hadday tahay salaadiinta hadday tahay aqoonyahanka hadday tahay gurbajooga guddiduna maanta dawbay u leedahay inay tidhaahdo hadalka caddayso oo iyaga oo haddii eebba xugmaayo ka fekeraya habar jeclo inaanay qaybsamin inay taladu halkay ku xidhantahay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin xaqna ay u leeyihiin suldaanka guud iyo guddidaa guud oo iskarabsanaya cid kale oo soo faragelisa oo meeshaa ka hadasho oo aan intaa ka haysan mandatena aanay saa wadin intaasaan kaga baxay waxaanu leenahay waxa mandatka iyo talada reerka iyo qaabkeedaba
قد ده قد هبار جعلو إيا سلدانك قد باله إيا إلهي أقول لك عشدان أرنتا وحان لنا الشريط عوضادا أما ده تفيق اللقاء داد ليو إلا تشوچو الله فهمو غيركو إنو ليهي هقان ليهي مهد علي قدر ستار تيفي برعو.